madaxweynaha ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland ahna gudoomiyaha guddida COVID-19 ee Soomaaliland oo ay hareere taagan yihiin xubno ka tirsan guddidaasi ayaa waxay maanta ka hadleen deeqihii kala duwanaa ee guddidaasi la soo gaarsiiyey iyo weliba ciddii soo gaarsiisay. madaxweynaha ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil sayliic ahna gudoomiyaha guddida xanuunka COVID-19 amba coronavirus ee soomaaliland ayaa isagoo ka warbixinayo waxa uu yidhi: waxay horaantii 2020-ka bilowday qorshayaal qaran oo ay ugu diyaargaroobayso kagana hortegaysa xanuunkan COVID-19. dadaalka xukuumaddu horseed ka tahay ee lagu badbaadinayo ummadda ka sokow waxaa yeena laga maarmaan ah doorka bulshada jamhuuriyadda Soomaaliland kaga aadan u diyaargarowga iyo ka hortaga xanuunkan COVID-19 ama coronavirus oo ah mid dunida oo dhan khatar ku ah. waxay xukuumaddu qoondaysay iyadoo la dareensan yahay in xanuunkaasi keenaya saameyn dhaqaale iyo mid maaragtay caafimaad iyo mid walba, xukuumaddu waxay qoondaysay lacag 4 milyan iyo badh dollara oo intaa dhowr jeer hore waa sheegnay oo loo kala qaybsay 4 qaybood. qaybta koowaad tahay 1 milyan iyo badh hawl socodsiinta ama la dagaalanka ama agabka soo iibinta wixii caafimaadka quseeya, iyo 1 milyan oo dollar oo ku aadan in lagu taakuleeyo danyarta Soomaaliland ee gaar ahaan magaalooyinka deggan ee uu saameeyey xanuunkani shaqooyinkoogii, iyadoo ganacsataduna ay inta qaybtooda ay ku dari doonaan, insha allah ay ku dari doonaan. 1 milyanna waxa loogu talagalay oo sanduuq loogu shubay in dadka uu saameeya ganacsatada yaryar, small scale businesska yaryar saameynta xanuunkan ay ganacsigooda ka baabiisay in lagu soo kor loogu soo qaado, lagu taakuleeyo, iyadoo sanduuqaasi u furan yahay ganacsatada Soomaaliland, hay-adaha caalamiga inay cid walba ku soo darto si markaa looga taakuleeyo dadkaas ganacsatada ee uu saameeyey, dhaqaalahoodii saameeyey xanuunkaas. 1 milyan wuxuu ahaa in ku loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo beeraleydii wax soo saartay sanadkii kale hore, runtii dalaggu aad u soo baxay, si ay sanadkanna u dhiiradaan oo dalag kale badan u beeraan, in inay xukuumaddu ka iibsato isla markaana raashinkaasi noqdo, waxna kayd noqdo qaran, waxna uu noqdo in lagu dib loogu taakuleeyo danyarta aan sheegan xanuunku saameeyey dib loogu taakuleeyo. 4 sanduuq iyo qaranku u sameeyey 4 milyan barkaa ugu sameeyey oo ugu talagalay. haddana guddiga wixii soo gaadhay haddaan idiin faahfaahino oo dadku isku khaldaan agabka iyo lacagta isku khaldaan, guddiga waxa ka soo gaadhay agab intiisii badnayd ay iman doonto bariyasahan dambe ay annaga gacanta soo gali doonto. mulkiilaha shirkadda Weyl Rimad Ismaaciil waxaa naga soo gaadhay agab kooban oo afsaabka iyo waxyaabaha lamid ah, waan odhan karo waa hordhac oo 110 markaa gaadiid u helay, laakiinse hadda dekedda berbera majoritigiisi soo wada gaadhay intiisi hadhay beriya saad iyo 2 cisha soo socotana lagu wareejin doono. agabkaasoo 1 milyan iyo ka badan lagu qiyaasay inuu ku bixiyo walaalkeena muwaadinkeena, kaasoo ah agabka ah lagaga hortegayo ama lagu maaraynayo xanuunka COVID-19. shirkadda labaad oo ah shirkadda Telesom waxaa naga soo gaadhay iyadana 840,000 oo kala ah 640,000 oo agaba oo isna agabka xanuunka COVID-19 lagula dagaalamayo oo kala duwan, oo isaga ugu dhiiso aan ka guddoonay laakiinse dhexda ku soo jira oo dhowaan iman doona isaguna, iyo $200,000 oo jeeg cash ay ku keeneen oo sanduuqa qoyskaab aanu bixinay oo ka danyarta lagu kaabayo lagu darayo. shirkadda saddexaad waa Dahabshiil Group, iyadana wax naga soo gaadhay $200,000 oo kaasha iyo $600,000 agaba oo aan ka guddoonay laakiinse dhexda ku soo jira alaabtoodu oo iyaguna agab aad u qiimo badan, oo agabkaasna agabka laga hawlgalayo xanuunka ka hortagiisa.
runtii alaab badan oo qiimo badan leh ku jirto. Ganacsada Cabdiraxmaan Boore waxaa naga soo gaadhay isagana 100,000 oo kaasha iyo 70,000 oo raashinimo uu ku bixiyey. Hay'adaha iyo shirkadaha iyo ururada deeqda qalabka keenay, qalabkii oo sidoodii u keenay, waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo agab aynu ka helnay, waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka, waxaa ka mid ah dowladda Shiinaha, waxaa ka mid ah dowladda Turkiga, waxaa ka mid ah dowladda Qatar. Intaasi waa dowladaha aynu saaxiibada nahay. Hay'adaha kala duwan ee UN-ta iyo International Agency-ka oo WHO hogaaminaysana iyagana xoogaa agab kala duwan baa laga helay, sida mashiinka lagu baadho xanuunka lagu baadho iyo khubaradiisa iyo wixii soo raaca. Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Wowo, Star TV, Hargeysa.